بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وبعد مدن وزير قلية سعى صفير وفدق قيمها بضن وهو قامنا وزيرك قاشان دقا دولدة عن ولا لها نهاية جبوتي كسو دوادة دالكينا هويو دالكينا لبعض وصوماليا دالكينا يودد إذن جعل يدولد إذن جعل كسو دوادة جبوتي ودولد قعلة walaala wax walba oo dad umade ka dhaxeyn karta ay naga dhaxeeyaan waa dalka Soomaaliyeed iyo dadkiisa xaqiiqdii dawladda Jabuuti waxay u hayaan abaal aad u weyn intii ma aragtaa Soomaali ay dib u dhiskeedii dawladnimo ku jirtay bidaaya ila nihaaya hadeer la joogo wayna garab taagnaayeen maal iyo dhiig iyo aqli inta weyn ugu garab taagnaaye waa idin kaga mahadcelinayna soo dhawaada warkintiisa badan waa noo dhiman yahay ku soo dhawaada dalkiina labaad ku soo dhawaada shacabkiina iyo umadiina iyo umad Soomaaliyeed oo idin jecel waxaan rajaynaynaa hadii Ilaahay yiraahdo sidaad adiguba sheegtay cadawgan khawaarijta ah oo hadeerba darbaaxsha aad u kulul gaartay inta hartayna in si wada jira aan ku wada dhameystirno hadii Ilaahay yiraahdo dawladda Jabuutina wiilasheedii iyo gabdhaheedii jihaadkan khawaarijta lagu jiro ay u soo direen kaalin mug leh ayay ka geystaan maalin walba iyo habeen walba halkaan ayuu dhiigoodii iyo dhididkoodii ku baxayaa waxaan leenahay wax la sasiisto intaas ugu muhiimsan wax kale oo idin haray oo nasiin lahaydeen ma jirto intaasna waa idinka abaal maaragta hayna aadaan idinkaga mahadcelinaynaa haddii Ilaahay yiraahdo waxaan rajaynaynaa in annaga oo barwaaqo iyo bashbash oo aan colaadi jirin oon khawaarij jirin inaan haddii Ilaahay yiraahdo muddooyinka dhow aan horumarka dalka aan iska kaashano haddii Ilaahay yiraahdo aadaan u mahadsantiin macal wasiir taliye ku soo dhawaada dalkiina si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Pay ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso geli lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta